Waxaan hal kelmad oranayaa maamul goboleedada iyo dawladda federaalka. Maamul goboleedada iyo dawladda federaalka waxaan leeyahay. Waxaan hore baad u qaybiseen. Xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ka dhigteen. Waxa tiraahdeen aqalka hoose, aqalka sare anaga iska leh. Aqalka hooseena dadweynaha iyo shacabka iyo beelaha iska leh. Waxaan idin xusuusinayaa kiini waad qaadateen kaayaga noogu soo dhiganina Soomaalidu waxay ku baahmaadaa labadii ceerinka ku qaybsata diisaylka isku ma awrido soo sida ma ahayn yeynaan marka isku faragelin baan leeyahay laba masuulo mid bayna noqon doonta hadii Alla idmo inaad jidka ay noo kala jeexnaa aad ku socotaan oo sida go'aanka lagu wada qaato oo hawshi sida ay noo ku fusho oo nidaamkiina sida lagu hawlgalo iyo inaad diidaan oo ka hortimaadaano wixii noo dhan iska wada madmadoobaysataa oo annaguna aanu hadaanu deegaanka beelaha nahay iyo odayaasha dhaqanka nahayna aanu faraha idin kala baxno oo balmarka idinka iyo shacabkii ummadda Soomaaliyeed aad halkaas ku aragtaa haddii aan la yari. Laakiin mas'uuliyad ah intaad tiina qaadataan tanna farahan idinkula jiraa waa idinkula wadaagnaa idinka yeeli mayne waa isku darsanaysaan idinkoo shaarac cad la wada og yahay oo sida tan horeba aad u maamulateen baad u maamulan doontaan hadii aan la idmo iyadana intaasaan maamul goboleedada iyo dawladda federaalka leeyahay dadweynaha halkaan isugu yimi ama khaasatan reer dhaareedna waxa leeyahay reer dhaareedow taladu idinka idin taalaa annagu waxaanu leenahay gudoonka baanu leenahay aniga iyo cuqaashu labadayaduba gudoonkaanu leenahay horey baanuna xaflado hore uga ballan qaadnay inaanu sida aad waxu rabtaan aanu annaguna gudoonka idinla daba taaganahay haddii aan la yimid idinkana waxaan leenahay tiinda ha garan waayeenina annagu taayada garan waayeenina haddii aan la yari waxaan inoo ballanaa ummaddu sidaa la sheegay waxa weeye cid kasta oo deegaana waxay wax ku tahay waa deegaankeeda nabadgelyada aan ka wada shaqeyno hareeraha iska taagno wixii horumar keenayana aan ka wada shaqeyno halkan hadda aynu taaganahay sanad ka hor waxay ahayd buulooyin ay biikamiyada u egbaahayd maantana waa meesha sharaftu ka muuqato waxa wax qabtay oo wixii halkaa oo la ka hawlgalana annaga maaha waa dadweynaha weeye idinkaa sharafka u yeelay maanta oo ka hawlgalay annaguna waa idinku la garab taagnay haddana sidii oo kaleeto waxa la ala wixii wanaaga aan iska kaashanno nabadgelyadaana kow ka ummadda nabadgelya derisyada nabadgelya idinku is nabadgelya nabadgelyadu kow bay ka tahay tan labaad wixii horumara waxa weeye nin waliba kaalinta uu kaga beegan yahay diyaar baan u nahay annagu haddaan odayaasha nahay inaanu 30 sanadood oo burbura baa lagu soo jiray oo aan waxba la qaban oo la farfadhiyay horumarkii maanta hadduu inoo bilowday aan ka faa'iideysano jaaniskeena wasiirkana waa uga mahadcelinaynaa intii hore uu qabtay inta hadda uu maxaanku yidhaahdaa ama damacsan yahay ama niyadda kaga jirtana inuu kursiga uu ku fadhiyo oo weyn ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideeyo khaasatan deegaankiisiina dee xusuusnaado aad baan ugu taan uga mahadcelinaynaa oo billaahi towfiiq wada shaqeyn uun baa inoo ballana.